Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saaxiibayaal, waa mar kale yataxanayaashiina aynu ku eegaynay hadba dhinacna aynu kaga milicsanaynay sooyaalka taariikheed ee geyiga Soomaalida. Waxa aynu hore dhowr muuqaal uga soo qaadanay taxanaha buugga xusuus qorka ah ee uu qoray wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliland, xilal safiirnimona hore uga soo qabtay dowladdii Soomaaliya ee hore, Ambassador Awil Cali Ducaali. Qaybtan oo taxane inoo noqon doonta, waxa aynu iyadana ku eegi doonaa inqilaabkii 1916 ay isku dayeen saraakiishii reer waqooyiga u badnaa ee ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonayay inay inqilaab ku sameeyaan dowladdii rayidka ahayd ee waqtigaasi talada dalka haysay. Waxaynu si toosa qaybtan uga soo qaadan doonaa xusuus qorka Ambassador Awil Cali Ducaali oo isaga laftiisu ka mid ahaa saraakiishii militariga ahaa ee inqilaabkaasi wax ka waday waqtigaasi. Waxaanu qaybtan ku qoray buuggiisa ugu magac daray raadraaca taariikh Soomaaliyeed. Ambassador Awil Cali Ducaali oo dhacdadan taariikheed inooga warramaya waxa uu yidhi, inqilaabkii Soomaaliland ka dhacay Diisembar 1916 waxa uu ka dhashay dareen ah in dowladnimadii Ingiriiska lagala wareegay 26 June 1916 lagu tuuray meel aan habboonayn. Inkasta oo uu inqilaabkaasi fashilmay, haddana waxa ka abuurmay, buu leeyahay Awil Cali Ducaali, dhaqdhaqaaq muujadaysan iyo dareen ay is hortaagi kari weyday dowlad kasta oo Soomaaliya laga dhisay. Wuxuu inqilaabkaasi shiday shamicii halganka ee kooxiba koox u dhiibaysay ilaa laga soo gaadhayay abuuristii jabhadii hubaysneed ee dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo markii dambe ku guuleysatay inay xorayso gobolladii waqooyi. Inqilaabkaasi waa uu fashilmay, laakiin waxa abuurantay dhaqdhaqaaq mawjadaysan iyo dareen aan dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhisani aan marnaba is hortaagin. Waxaan xasuustaa, ayuu leeyahay Awil Cali Ducaali, odayaal aad u culculus oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Maxamed Ducaali oo loo yaqaanay Maxamed Cawar iyo Sulub Caalin, in marka aanu suuqa iskaga soo horbaxno ay nagu odhan jireen dowladnimadeenni way luntay, fursadda qura ee aynu leenahay waa idinka. Anigu ka mid baan ahaa saraakiishii abaabushay inqilaabkaasi. Waxaanu dalka ku soo laabanay bishii Diisembar 1916 annaga oo soo dhammaysanay tababarkii sirkaalnimo ee aanu ku soo qaadanay dalka Ingiriiska. 9 sarkaal ayaanu ahayn. Waxaa naga soo horreeyey 3 sarkaal oo kala ahaa Xasan Cabdulle Walanwal oo loo yaqaanay Xasan Kayd, Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Aadan oo loo yaqaanay Congo. Annagu waxaanu ahayn intayadii ka dambeysay ee dalka timid waqtigaasi Cabdilaahi Siciid Caabi, Maxamed Maxamuud Siciid, Siciid Cali Giir, Faysal Xaaji Jaamac, Daa'uud Cali Yaxye, Maxamed Khaawi, Maxamed Cabdiraxmaan Lugooyo, Xasan Faarax iyo Xuseen Cali Ducaali oo ah aniga oo Cawila. Waxa aanu istusnay in midowgii Soomaaliland iyo Soomaaliya aanu ahayn mid munaasab aha. Waxaanu go'aansanay in aanu ummadda u soo celinno dowladnimadoodii. Waxaanu arrinka ka galay dood dheer iyo falanqayn ballaadhan. Waxa aanu isweydiinay laba qodob. Labadan qodob waxay kala ahaayeen: 1. Miyaynu iska shaqaysanaa mid jeneraal gaadha iyo mid jago kale gaadhaba? Iyo qodobka labaad oo ahaa, mise ummaddeenna ayaynu u hiilinaa oo u soo celinaa dowladnimadii ka luntay? Waxaanu isku qancinay in aanu ummadda u hiilino. Sidoo kale waxaanu isku qancinay in guusha eebba bixiyo, laakiin annaga dadaal uu nalaga rabo. Xataa haddii uu inqilaabku naga fashilmo, waxaanu istusnay in ay guul noo tahay, sababtoo ah mustaqbalka naftayada ku canaanan mayno in aanu ummaddayadii ku daawannay iyada oo gudku sii dhacaysa. Markii aanu go'aankii isla qaadanay, ayaanu bilownay in aanu arrinta la socodsiino waxgaradka aanu kalsoonida ku qabno. Waxa kale oo aanu isla garanay in aanu soo xirigelinno isbatoorayaasha, una ballan qaadno in la dilacsiin doono marka uu inqilaabku guuleysto. Qodobkan doodiisa aad ayaanu ugu dheeraanay, waayo saraakiisha qaarkood ayaa ka biyadiiday arrintaasi. Doodaasi weli way noo socotay markii uu inqilaabku qabsoomay. Qorshaha aanu isla qaadanay waxa uu ku salaysnaa 4 qodob oo kala ah: 1. In dib loogu yeedho xildhibaanada, wasiirada iyo shaqaalaha ka soo jeeda Soomaaliland ee ku sugnaa waqtigaasi Muqdisho. 2. In Soomaaliland dib ugu soo noqoto wixii ay ahayd 26 June 1916. 3. In uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ra-iisul wasaare ahaa maalintii xorriyadda uu xukuumadda cusub dhiso. 4. In saraakiisha iyo shaqaalaha ka soo jeeda Soomaaliya ee ku sugan Soomaaliland si nabadgelyo leh loogu dhoofiyo Muqdisho. 4 qodob ayaanu isla qaadanay. Waxaanu kaloo isla meel dhignay in aanu inqilaabka ku beegno sanadka 1916 dhammaadkiisa, si loo dhammeeyo howlaha weli qabyada ah. Ambassador Awil Cali Ducaali oo taariikhdan kasii warramaya waxa uu yidhi, hase yeeshee duruufo degdeg ah ayaa nagu kalifay inaanu inqilaabka si degdeg ah ugu dhaqaaqno bishii Diisembar 1916. Bishii Diisembar 1916 ayaa saraakiishii oo aanu qof ka maqnayn shir isugu yimaadeen. Ajenduhu waxa uu ahaa in xal loo helo arrimihii qabyada ahaa. Intii aan ajendaha la gudagelin ayaa saraakiishii mid ka mid ahay hadalka qaatay.
سيركال كاسي وحو كوسي فايسنا شخصي عقلي بدن او حشود بدن وحو يدي إذنك او إغرالي اه وحان هلكن كاسو جيديني إن حسن كيد مدد هوري اي انقلابكو سيفي عن لغاها إسوكو تاغيو وقرغي نوفرديو مدد آن لبطة دوباتك بدنين وسيكو ميلقاد أحمد أحنمدا وقبت محمد عبد الله ولو يغاني محمد أور أما عبد الله آذن ولو يغني عبد الله كونغو سببتا ان سيدا سولا يهي وحوي حسمو فدود يهي فدود كيس ايا ان غلافن دونا اما با ان ادمن دونا انتاسي ايو سيركال كاسيري وحي نوغو نوقتي هدبا ارين اوغب اه او انان فيلين مد ان كو قياس تي ربع ساع ايا نوضا امسني حسن كيد ايا اوغو هر هدلي او وحو يري وحان اد اوغو خمهي دلي عينتا او صاحب كي ايسو جيدي ميلتري ايينو نهي ميلتريونا حب دقن ايو ليهي او اه سيدا لو كلا درجه سريهو اما با لو كلا سينير سن يهي oo ah sida darajada loo kala horqaatay saraakiishiina maanta halkan fadhida aniga ayaa idin ku siiniyarsan waad fududahay ee xilka iska wareeji gaf igaga yibid saaxiibkay ayaan arkaa waxaanan garaneyn halka uu ku arkay fudaydkayga intaasii ayuu xasan kayd yiri markii wadaba xasan kayd hadalkiisii dhameystay ayuu sarkaalkii mar dambe hadalkii ku soo noqday oo waxa uu yiri mar hadii xasan kayd diiday soo jeedinteeda ah in uu labada toddobaad ee inqilaabka la meermeerinayo si kumeel gaar ah ugu wareejiyo Cabdullaahi Kongo أما محمد عبد الله أنو جنوا وان كتناسولي إن آن إذن كلا قيب قلو انقلابك دارتي آن دارتي سي وان كرومينيا أو أرنت انقلابك إذن وشيق مايو وحانو إسكو داي نيبو دعو العالي دعالي إن آنو سركالك كوقن إنو إن آنو نغبهن سببتو آه وحو أها سركال قيمة بدن أو إذن حوقن أو مغالة عداد لي سلدقي سيهي تليا أو أها أتسيقاس إيا بريداس آنو برييني ونغديدي shirkiina iska gabaxay ciidankiisa iyo cadaad leh ayaanu dib ugu laabtay saraakiishayda argeysa ku sugnaa oo kala ahaa Cabdullaahi Saciid Caabi Maxamed Maxamuud Saciid Bidixle Saciid Cali Giir iyo Xuseen Cali Ducaalo aniga ah waxaanu isla garanay in aanu arinta muddo sideed u dhaafno sanad ka dibna Xasan Kayd ama sarkaal kale mid ahaan ku qancino inuu mowqifkiisa ka tanaasulo waxa aadano ahayd in lixda subaxnimo Cornel Maxamed Aynaasha fadhiisto xafiiska isgaarsiinta ee ciidanka halkaas oo uu subax kasta ku wareysto taliyayaasha goobaha kala duwan jooga iyadoo saraakiisha xarunta ku suganina barbar fadhiyaan Maxamed Aynaasha wuxuu ahaa Cornel asal ahaan ka soo jeeda Somaliland laakiin ku barbaaray Koonfur 10kii December 1916kii lixdii subaxnimo ayaa sidii caadadu ahayd aanu soo wada fadhiisannay RTG ama xafiiska isgaarsiinta Cornel Maxamed Aynaashe ayaa bilaabay wareysigii goobaha wuxuu ku bilaabay gaashaan le Cabdullaahi Yuusuf oo markii dambe noqday madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa taliyaha ciidanka ballaaran ee saldhigiisu ahaa magaalada Burco wuxuu kala Cornel Aynaashe la hadlay Cabdullaahi Kongo Cornel Aynaashe oo wali la hadlay Cabdullaahi Kongo ayaa waxa wada hadalkoodii soo dhexgalay sarkaalkii diidanaa madaxnimada Xasan Kayd noona sheegay inuu nagaga baxay inqilaabkii aanu ku hawlanayn sarkaalkaasi magaciisa qarsoodiga ahi wuxuu ahaa Senray 3 Maxamed Aynaasha wuxuu ahaa Senray 1 sidan ayuu hadalkoodii u dhacay Senray 3 waxaan rabaa inaad cadaalad si degdeg ah igu timaadid Senray 2 Brito igu kaalay Hargeysa ayuu yiri sarkaalka kale wuxuu ugu jawaabay waxaan rabaa inaad adigu cadaalad igu timaadid sarkaalkii kaleba wuxuu u celiyay malaha imaad maqlin waxaan ku uri Hargeysa igu kaalay ma rabo inaan Hargeysa kugu imaado ayuu u celiyay adigu cadaalad igu kaalay wuxuu Cornel Maxamed Aynaasha markiiba dareemay in sarkaalku war culus hayo maadaama uu ku adkaystay inuu Cornelku ugu tago cadaadli taasii oo ka soo horjeeda nidaamka militaryga oo aanu sarkaal hoose u yeeran karin taliyihiisa guud hadii aanay duruufo gaar ahi kalifin Brito ayaan soo booqan doonaa ayuu ugu celiyay waad mahadsantahay ayuu isaguna u celiyay markale intaasii markii ay dhex martay labada nin waanu garanay in uu sarkaalku damacsan yahay inuu na sheego isaga oo ka baxay dhaartii uu noo dhaartay iyo ballanqaadkii ahaa in aanu arinta inqilaabka cidna u sheegi doonin mar hadii uu goostay inaanu naga mid noqon waxaan oran karaa buu leeyahay Xuseen Cali Ducaale oo loo yaqaan Cawil oo xusuus qorkiisana aynu soo qaadanaynaa waa maalintii taariikhda nolosheyda iigu dheerayd labadii duhurnimo ayaanu shaqadii ka soo baxnay shir degdeg ah ayaanu qaadanay intaydii Hargeysa joogtay oo kala ahaa Xasan Kayd Cabdullaahi Saciid Caabi Maxamed Maxamuud Saciid iyo Saciid Cali Giir iyo aniga waxaanu isku afkaranay in isla habeenkaasi aanu hirgelino inqilaabka waa la garan karaa culayska iyo qarbaqarbaha ay leedahay in aad muddo saacado ah ku hirgeliso inqilaab qorshihiisu ahaa in aad laba sano ka bacdi qabatid adduunka wax lagu dhaqaaqo oo inqilaab ka dhib badan ma jiro waxaa tahay qof u bareeraya inuu naftiisa ku khamaaro waxaanu isla garanay in aanu qaadno tallaabooyinkan soo socda kow in aanu toddobada fiidnimo qabqabanno Cornel Maxamed Aynaashe iyo saraakiisha kale ee ka soo jeeda Koonfurta laba in aanu labada subaxnimo inta ka horreysa geyna gurigii martida ee Ingiriiska Portugal libaax saddex in maadaama ciidanka Hargeysa ay guryahoodii u rawaxeen isla markaana aanay u dhaweyn xerada ay noqonayso in loogu yeedho bigil oo laga yeedhiyo taas oo digniin u noqon karta dareenna gelin karta booliska iyo ciidanka daraawiishta oo aad hubaysnaa iyaga oo isweydiin kara
maxaa dhacay militarygii loogu yeedhay. Waxaanu arintaasi ku daboolnay annaga oo ciidankii ku sugan goray cawl u yeedhnay si ay u qabtaan meelaha muhiimka ah ee magaalada Hargeysa, sida xerada ciidanka daraawiishta, taliska booliska, iyo meelaha hubku u yaala booliska iyo ciidanka ilaalada. Waxa aanu aad u danaynaynay in aanay wax xabad ahi dhicin oo aanay dhimasho meesha iman. Waxaanu saraakiisha ilaalintooda u xilsaarnay marka gacanlibaax la geeyo isbatoori la odhan jiray xirsi faahiye uu beryihii dambe noqday Corneil, markii ugu dambeysayna ahaa gudoomiyaha degmada Buur Xakaba markii Maxamed Siyaad Bare dalka qabsaday. Xirsi ayaanu u xilsaarnay in uu diyaarsado wixii uu u baahan yahay, haddii ay raashin noqoto, taambuug, rasaas, iyo kharash ama lacag uu gacanta ku hayo, si uu adhi ay qashaan ugu gado saraakiisha iyo askarta ilaalinaysa. Xirsi faahiye ayaa iga qosliyey markii aan baahidiisa u saxeexay, maadaama aan madax ka ahaa qaybta saadka ee ciidanka. Xirsi faahiye waxa uu igu yidhi isagoo aniga la hadlaya, "Sirkaal, aniga carab dheere ayaanu qaraabo ahayn. Ninkii uu Ingiriisku u xilsaaray inuu xukumo gobolka Sool muddo 10 sano ah, markii uu Ingiriisku Sayid Maxamed Cabdulla Xasan jabiyey, wuxuu xushay askar tiradoodu ahayd 500 askari, dhammaantood beesha Yaasif ay ahaayeen. Markaasi ha ila yaabin haddii askarta aan xushaa ay u bataan Yaasif." Waxaan ugu jawaabay, "Fasax ayaa tahay, askar aad ku kalsoon tahay xulo, cid kasta ha noqdaane." Daawadayaal, Ambassador Cawil Cali Ducaale oo xusuus qorkiisan inooga warramaya fashilkii ku yimid inqilaabkii ay sameeyeen saraakiishii reer waqooyiga 1916 waxa uu yidhi, "Toddobada fiidnimo marka aanu qabano Corneil Maxamed Caynaanshe iyo saraakiisha kale in aanu isla markaasi wargelino Cabdillaahi Kongo inuu isaguna qabto Gaashaanle Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo marka dambe madaxweyne ka noqon doona Soomaaliya iyo saraakiisha kale." Wuxuu Cabdillaahi Yuusuf waqtigaasi joogay oo uu ahaa taliyihii ciidanka ku sugnaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxa uu Cabdillaahi Kongo ii sheegay in uu markii uu Cabdillaahi Yuusuf qabanayay ku yidhi, "War ma igu dartaan inqilaabka, wax badan ayaan idin tari lahaye." Cabdillaahi Yuusuf ayaa saas ku yidhi. Qodobka kale waxa uu ahaa, "Ayaanu isla qaadanay in aanu 8 habeenimo ciidanka goraya cawl jooga u soo dhaqaajino dhinaca Hargeysa." Waxa ay saraakiishu maalin walba 5 galabnimo miiska saraakiisha ku ciyaari jireen kubadda loo yaqaano tenista, ilaa 7 fiidnimo ayay ciyaartaasi ciyaari jireen. Waxaanu la fadhiyi jirnay miiska iyada oo lagu cabayo shaah iyo sharaab, hadba wixii la helo. Habeenkaasi sarkaalka heeganka haystay waxa uu ahaa Siciid Aligiir. Daawadayaal, qaybtani halkaas ay noo joogto, inagoo qaybaha kale ee xusuus qorkan halkaa kasii aan baqaadi doona.